roobab dabaylo wata oo 24 saacadood ee la soo dhaafay ka daayay deegaanka ka mid ah degmada Boon iyo isla gudaha degmadaasi ayaa waxay roobabkaasi saameyn baan ku yeesheen dhismayaal badan oo ku yaala gudaha degmadaasi kuwaas oo dhulka gabi ahaanba dhigay ayaa sidoo kale roobabkan dabaylaha wata waxay saameyn baan ku yeesheen isku socodkii gudahaanba degmadaasi halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan roob xaalay ka daayay degmada Boon oo magaalada aada uga daayay horta roob in laga cawdo maaha waxay ka mid yihiin ashaaqda ilaahay laakiinse waxaa jira midmidde balaayo yar hoosta ku wata ilaahay nagala mariyo xaalay khasaaro weyn buu u geystay degmada magaalada Boon u geystay guryo badan way dumeen deerar badan way dumeen birihii leedh dhulkay wada yaaliin geedihii uu gumaaday ukunta ka soo saaray sagaal iyo labaatan kuwa yaree maaragtay afrtoaay dan yar sugasho iyo jingadaha sandooqada oo 15 iyo dhow iyo deerasho iyo baabaashay kuwa uu jingada ka qaaday intuba way isku jiraan marka dadka ku barakacay dabaylaha iyo duufaantii xalay ku dhibatay degmada Boon hay-adda waxaan ogeysiinaynaa hay-adda caafimaadka iyo kahortaga masiibooyinka inay dadka wax u qabatay degdega wax ula soo gaaday.